السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو إسلام يا سودو هذا ملك استوى شوكتي غير سومي لام بقول تويو إنك أبي حي هسي سند بيسين إن هسا صرف لك هذا هو عوالة آدم وي وفنان كوي عوالة آدم وي عوالة آدم ما قلت قانا تبع تبع عوالة آدم عوالة آدم ما قلت قانا عوالة آدم إنك قلت نمط هاجر سنة غير سومي لام إنك نمط هاجر سنة عوالة آدم وح الربا سومي لوين لكن وانا شرف ليس له تعالى تقف قدو سومي لوين ربو إن إنك قدو إنما awaraadan uu duu raba Soomaali oo mid isaga laakiin daw taala laakiin weeran ka hadal sharaftiisa iyo wanaagisa aan reer ma ciddo shalay jalo waxa arkayse ninkii loo jiray Cabdimaalik Musaal doon shalay way aamaneen maanta way caayay imiga shalay tole in yar ba caayay ninkii loo cawa in cawalaadan oo shalay tole intu hotel soo dhex fadhiisay in fanka way u kalifay cawalaadan bay u kalifay fanka inaan u soo galay isaga dartii aan u soo galo fanka maanta cawalaadan buu caayay waa asmarka waxa weeye shoodhow astaada astaada yar yaafka gudde Soomaaliyo ilaahay wana ka wada keensiin in amaan iyo wada ay inoofka gudde ka soo baxo afayga wana ka soo baxdo ama amaan aan qof ku amaareyno ama siraad iyo olol weey doona faa ka soo baxaan kan yaray barbar leeydaho wuxuu soo bilaabay inuu heesta barbar isku qabsan cawaalo cawaalo dhawr waxaan oo buraan waxaan oo yasmaad buraarkayga heesqa heesaha dadku qaadaan qaad waa dhaqan xumadooda ay bilaabeen reer Sabayaa reer Sabayaa reer Sabayaa fanka cambaar baad ugu tiin heesa ma taqaaniin maalin kasta heesaan idigu baahdiraa shalay toola waa tii lagu xiray adeerka baalkii muxuu ahaa Axmed Biif Hargeysa waa tii lagu xiray waxa loogu xiray Hargeysa ama garanaysaa hees uu iska qaaday Axmed BK leeyay uu qaatay ulaan saarta armu idila ishqigo buuska qaatay aan intu maroriyo la aan qaada saartay imiga maanta cawaaladan leedahay cawaala aadan baan heesaha aygii ku qabsanaya ruux dhintay baad cawaaladan noocaaga ma yaqaano heesna kuma qabsay cawaaladan cawaaladan waa fannaan afgaaban shanta soomaaliyeed ee cawaala ee uu heesay cawaaladan wabraabti ugu tur heesti dumarka bal ugu tur cawaaladan kii raaban la hadlayaa futa futa u dhacay barbariyo bal heesta cawaalada shanta Soomaaliyeed hablooda sharafteena ka mudan bal heesta cawaaladan dawo qaaday bal dhageyso damaar iyo damaar ku dhaa dadka aanad la soo fariisanaysin cawaaladana weekend gabadha la heesta cawaaladan marka ma BNB ba ma dumar u kureeya orod hees orod na kula heesta doonade arigu turabti igu tur igu tur igu tur heesta waya ka daaya farka xaar fanka cambaareed raddaag tagala hada fan ma taqaaniin waxa maalin kasta soo caaya waxa soo caaya maalin kasta kale ila iskaaji eendaala ee cawaran ee ku saaxiibada muraayada waa fanaankeed hadda ku saaxiibada muraayada ummad Soomaaliyeed fanaanka kaliya ee muraayada hadda ku saaxiibada waxa weeye waa iskaaji Andy Bichama Brad Andy Bichama Brad waa cawaran saaxiibka wallahi ma tan kama deeyay cawaalada ma gashan cawaalada waa fanaan weey fannaan sharaf leh weeye cawaaladan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto cawaaladan wees ninka cawaaladan maanta qabiil ku caayayo inaan gumeed baa tiin gumeed dalay ninka maanta cawaaladan ku caayaya in cawaaladan uu qabiyaar yahay waruuxi waan waraas cawaaladan hablaa war hablaa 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 idoo awale saaxiib fannaan baa tahay waan ugu taageernaa aroo soco qofka yar ciyaalka waruuxad qurux baan taa kaagira barbariyo waxa soo qaado adiga waad qurux baan shaqada aan ku tilmaamne marna naag iska dhig marna islaan iska dhig marna ilmo yar iska dhig waxa soo qurux baan tiniyo laakiin fanka iska dee fanka awara aadan uga dabaar saaxib uga dabaar dhigam ka dhino awara aadan uu tartamay fallaanka afrika afrika ayuu tartamay yaa qasliin gaano dawa arraysa barbariyo waxa dadka deeyada wax arraysa istu wartan maaha war waxaan ii gees war waata heesta hablu bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ii gees wax weey heesta arugoga lagu xunay ay geen ay saarin heesta arugoga lagu xuno allah ma barbar baa heesta yadam saawale awala hada samada wax dalin wax weey saabu awala hadin fotofotowda barbar dhaa maaha waxa uu maanayaa waa hablaha weey ina gumad iyo gumad ku dhaa waxa maanayaa waa hablaha waa arkaad waa maanayaa awalaadin
حتى الصومالية الأمجد هو يا صي. أي الله وكا وعوالة هو يساعد وأبلها أقوى أمانية أبلها أقوى عوالة أمانية صح صح عايزة نقمة دي نقمة قرى هيا با الله سيسان هو باحي حرفت أجي صحي مدر إيك دمر دمر قرى أنا في تفتاونا عباد أنا قد جلسة البرسان زي يو واحد نقرني هيا با وقالوا لي انك تجد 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 انك وين الكوكا وما دكا دكا كوكي بريا كوكا دما يوالا كيكا وما دكا وشاي وما دكا دايما كوري ايه وابا صاصو وريا ماتشي وما دكا كوري نعم صاصو ايه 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 soo galay ee soo imaga ki saaraya x bal dhageystay
يرجل صاحب فايسو بيتش كي يرجل مركا دار تو بيتش كي يلي ما انت عيبت ادو كوي عيبت ادو كوي ها عيبت ادو كوي صاحب ريال مدريد واحد اللي كيري ما انت شرب دردين يا كرام محمد ينات كيني ان ما انت كيني يا بربر بربر ودع فتفت ودع مت قال هيسن غير جبتي ولاها reer jagu awara aadan wuxuu ku qabsay waruuxa waa braamo waxa dadka ma horkeeno reer jagu tibaare ee walaal iska dee oo wax kala dii la kaalay marka waxaan rabaa bal dhageys oo kaasi oo kaasi bal dhageys oo aan tiray ilaahay ayuu sheego horta ma qaysa أنا أقول لك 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 أنا كبرنا عوالا قبل عوالا هذا من دلتي درتي فانك وصوك علي قفت قفت درتي فانك وصوك شميد عائلة ما انت مركا وردق انكيني وردق انكيني يا عبد الربي نوي والله عيبتا دلتا كان اندور كيني ولي يبلي يترلي واريد ده ديو ها لقد حمد هذا دد دد كان اندور كيني عوالا اذن انام بانو قاضي هافين انام باني يروح ركو يو قاضي ilaan timir qaba waxa ku jira awalaadan maraysiis dhageystaanagu aadiga ka ma heero daf waxaad isku tuuray deesa barbar u dhac futa futa u dhac barbar u dhac uriya uriya bro cool down fadhiisa saar awala is awala adiguna waxa tahay kan yar ilaa aan umar baati mid dhaartay amin inuu awalaadan yahay uni yahay laga dhigo Soomaaliya وفنان سوماري شنطة سوماري بدأوا يسوي تيادنا واحد فتفتاو دعي بربر يدي يدي خير وحلور دي أول هذا قاري ما يسيد أول هذا واحد أول هذا لو أنت كوي ما عدو باوي بعد بعك ولا دعي كلام باوي ده أنت كوي ما عدو أول هذا حلي من الله الله عمر أولو لين كانوا جوريا جموجي ما دام مو كوي ما كان جوريا ما يبيه والله والله ما كان يبيه جوريا ويقول أنا أي ملي إيه أقول أول أي ملي ده نيك نوع أي marka ayna meeli ay kala guriga dama soo galo awalna si kurad farabadan buu haystaa si kurad farabadan buu awal haystaa wani fanaana wallahi wal xuray wallah dibba laga dhigay wallahi boosaso boosaso dibba laga dhigay oo xuray kuna way soo jubeen fanaan Soomaaliyeed baan hay dibba laga dhigay wallahi ko pro wallahi boosaso boosaso sadi wallahi bad ku akhari doonta war waxay waruuxaan maqrayna buraad badeed di maraakiib badan ba la keenay badi ba laga xiray maraakiib badan ba la keenay doonba way waayay war maxay sabina boo tabba waxa geysano baweesayna galiya buraad ka fanka waxa weeye odagan awaran iskala jeer heer ma jiddo ya ka yaraa dowto war iyo odagan awaran des iskala jeew dadka yaa tagade odaga murayada ku seexday awaran daan dibicha mabraad andi bicha mabraad ya taalle daandi bicha mabraad awro ilmaha yar wasoo lu goysay awala aadan waa fanaan weeye waa fanaan shanta Soomaaliyeed meel kasta waa laga taageeraa awalaadi ila taageerina ma jirto waa loo shargareeyo alla shargareeyo waa loo geeyo odaga awraaya ki raid ee wasocday odaga awrna يا كيراي وسعودي أولا آدم كويس أولا آدم ويركي محادو كانوا إذا قبرنا يستا أولا آدم وغاديرو ما أسوله إيه أدير أولا آدم ويركي إيران لي يسيد مادو كنت أولا آدم مركا ما ميربو عيسا دمركا دلو كريو أرد دمركا دفن عنين تاتي عيسا دو تقا هده وعدي قدق يسينا يين كوا الله سوى يسا نعلا يدو قد عضي وطو قد قوركا أوكي الله وكو سعلا أوكي الله إسكلاتش وكو سعلا وريا إسكلاتشيو إسكلاتش تيجي تعملي تعملي تيمو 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 ملي بلاندات دتك مرة ما أتوقع عايزة دتك وعند أتوقع عايزة وعيرتي ورتي سكالاتشو ونورتي عزيزة وعم عكملة
horta iskalaaji hees macaan ma leeyo horta ilaahay baad ku dhaariyay hees macaan dii iskalaaji ma leeyo dadku dhegaysteen horta ma maqashay hees iskalaaji leeyo walaahi ina maqal wa billaahi ina maqal oo tallaahi ina dhegaysin inta youtube ku qoray ilaahay labada gacmoodi go'a dadan baa sheegayo labada gacmoodi go'a ilaahay wadan baa sheegayo aan youtube aan ku qoray iskalaaji walaahi kuma qorin meelaha sagu arkaa oo sagu odaga awaran xiiran oo meelaha maray uu ma arkaa wariya awrow wariya awrow wariya awrow awrow naga daayarta awrow naga daayarta ku duceynay wariya awrow duusadii baad galoodan soma duusadii baad galoodan soma wariya de reerstabayaa reerstabayaa sharay tolow Soomaaliland caayay ilaa Soomaaliland Soomaaliland waa usur Soomaaliland waa usur oo dabaa asar bay xireen waa dawar reerstabayaa waa reerstabayaa maanta darra tole dabaa asar waxa lagu rusheeyay oo rasaas nooloo nagu dhacay magaalada Muqdisho reerstaba yaamee reerstaba yaa oo dhistaa arriye imada aragtayno le in dabaa asar baad dil rasaasii dabaa asar oo magaalada ku dhashay waa Muqdisho rasaas la dhacay rasaas nool taaysiga iyo hooyada baad dil ku riday Abdi Malik Musaal doon Abdi Malik Musaal doon dadkii shalay aamanayay waayo waa reerstaba yaa waliba waa beel kaliyata shalayna waa ku caayay shalay waa ku caayay waa reer tabayac waa reerka ugu dhaqanka xun ummada Soomaaliyeed waa reerka weey qofka markii gaari wayan bay caayaan sharaftiisa karaamadiisa bay inta la safarsan daal qasi caayay waraade yar heer studio yaraata horyaad studio yarow studio yare kaaga yar Umar Oomarow adeer studio yaraata studio yare hal hees baad haystaa awara adana isagoo 43 ee soo isagoo lug kala yimi kowto sanado uu joogaa bal ku dar tawo boqoli asaan xasan adan iyo awara wada was kumid wallahi xaq heesa walla ragga ugu heesa badan ugu jiraa dadka Soomaalida ana isudiyara barbar hadda waxaan arkay heesti barbar waxa ku hayseenayaan daraja booyinta rajabeetoyinka iyo kooshaliyada dadka ku xidhan iyo nigisaanta waraayinka calaq ma noqdo wariya ama rajabeetada ku hayeysi barbar ama nigisaan ku hayeysi aan noqon miis awalaadna ma gaadhis saax walaa inad gaadhin wallaah guriga hadaan ay taftaa farski galisidad kor boodi awalaadna inda ma gaadhis saax awalaadna waa fanaan war ninka heesa aan ku sheegay soo qaaday ee soo tiriyay saax ee qaaliga ee habliina u heesay adoo habli maad ku soo kordhis barbar iyo taftaa u dhaca habli ma aqso qorbis barbar iyo fatafata wada asma kalbi iftaqar mule we love al fanan awale aadan war taagarsanay aniga soomaaliye waxa ugu jecelshi runta wallahi anuu runta ka hadlaa runta ninka runta ku nahay oo daday ku taala arrinkan arrin ka ma si kara maaha arrinkan islaamii waa weynaa iyo dhalinyartii ku cawarna ku xirxirna ee awalaan doon soo dhigtan wax laga ma si kara maaha awala la difaaco dhalinyaroy meel kasta aad joogtii Soomaaliyeey awale waa fanaan qofka soo gobolkaaga dawo heesay dacwaale meesha yaraas dad ku soo xidhay baa dawo heesay awale aadan dal taageero waa fanaan awale awale waa fanaan wii dacwaale wii iyo awale aadan wax leen aroso awale fanaan baa tahay suldaan nin afgaan baa tahay awale aadan wali ma aragtay horta qof ku dhigin awale miyad aragtayna wali qof ku dhigano caayay hadda anigu ninkayga la hadlaya awale kala mowqif baan awale mowqifkiisa isaga waxa weeye awale inay shada soo inay Soomaali ay mid noqoto ana waxa weeye mowqifkayga Soomaaliland inay goodo laakiin waxaan ku taageerayaa an sharaf iyo karaamo ugu haya awale ma aha nin dad ku dhaca nin dad kama aga ma aha nin dad ka caaya ma aha awale shada Soomaaliyeed awale uu heesay ee isaga u taala qofku u aaminsan yahay qofku wuxuu aaminsan yahay isaga uu taala ama Soomaaliland ma aaminsanay iyo dalkayga inuu go'o ayaa aaminsanay laakiin awale sharafta iyo karaamada u haya wax weeye awale awale hees buu qaaday sharaf leh buu qaaday caasimadaydi marka hore bariidiyo hambar iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayaa ya hargeysay ma nabad ba wadhooda badante oo baladeeg hooygu murtida waka wa hees weey barbar iyo taftaa u dhacay waxa ma hadde ya oka chaay oka chaay oka si ki aad weey ma hadde
يا ما ما أن ما أنت أفكا ما إسكان يوخدا ما ما أن ما أنت روح المدمير رويسية لا لا بك روح المدمير رويسية مثل بلاد مدمير رويسية أنت مسوي بلاد ما نسيب طوب يا قال أدوين وين سرالي ربوض وعليك ما قاضي ما قاعد يمسك بدري إلياس أجلس بروح وين مدري ساعد ما قاعد أي بع عمري أي بع عمري ربوض بطن بعدك بعيسين ما قاعد يجي عادي قام يقول ساعد باسبور كي يقول هذا ده أنا يقول قرن ساعد ما قاعد باسبور كي يقول هذا ده يقول قرن واسرع يقرأ يسوي فيسبوك كي يجي والله وين سرالي والله ربوض بيجي ما أنا وهيدي متى وهيدي ورنيك فيسبوك ما أنا وهيدي متى وتقرضه بل إنا هني يجي لسه ده وهيدي أرض دور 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 تقع نوح إلياس وما قاعد سرع يقول قرن والله فيسبوك أنا وامد وامدري واسرع يقرأ يجي بلاد ما يجي كسر الوادا نواصل عصبي ما قاعد عصبي ده كسر الوادا إلياس قص بروحه ونيك نيم إن ما قاعد هذه هوية وإلياس نوح وفهم لقيقة إن واحد نقطة فيسبوك إن فيسبوك هو إن هو يصدر أي موجود وراك هو يصدر أي إن سواء حتى يو فيسبوك وقف كله إن نيجا هاي مركها وين كبد لي إن نيست وين كبد لي ما قاعد هذه قصر عن ده كقطة ودوام دري يقول thank you no problem no problem no problem لكن تبان واحد يشجع يا رجع فيسبوك دان كهذا ما تبان يشجع ما تبرت برتك ترينا يا برتن right now برتن ما تبغى كترينا يا رجع فيسبوك دان كهذا محمد ديو مي دمير كم كدوسة كرد مولات ديك جادوين محمد ديو مي يشجع مو هذا ترينا ولا بقرال قرال بوسة مورد ميلا كوي عرير ترينا ميلا ركض ولا عليا ولا عليا ميلا ولا البافين ولا البافين ولا محمد ديو ولا الدمير كي قالوا انت كل سنه وينه ولا المي باسين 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 ماجدو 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 هو ده والله قدره والله وان كهدا كان لباد ان كهدا waxa weeye maqnuudki maqnuudku dhalay isagoo oran jiray in habar jeclaan aan ka saaray dabar jeclaa eedo dubaantana demarka dambe ka array dabar jeclaa gentleman gentleman facebook isii me wari ma arteen sabab meelaha ka caytamay me هو ده لكم هو ده والله عنا ساعة إلى أن نوبر جاي رجع عنا صنعك كم من ذا فتح سر مي ورفتح سر تمي أديركين مي أديركين أديركين مي أديركين مي رجع أديركين عنا يد صنعك ما أنا يد ديجيسن صنعك أنت أنا لو كوين هذا الشيء فيسبوك عن كذا أنا قبل أعرف ده فيسبوك تبغى تديك صورة وان باور صاحب وان باور صاحب وان باور صاحب وان باور والله مسكاه صاحب ده يا ريال مسكاه مسكح بعد العيار يا مسكح إلياس قص بروح عندنا قص راضي والعرتين يهودي قفيس بيو قلاب البركة مرة عوضتين إلياس قص بروح عندنا قص راضي جب أنا كده ما قعيب بدي هني بدي شيء بقى وراني قوم ينك عاي ترى يا عاي إلياس قص بروحه تلمي له تاني إلياس قص بروحه ما قا ورا إلياس نوح عريري ورانا قرن منو حنا قا عاي أنا ما قاعد قاني ونوح إلياس نيو ما قرني والله منوح إلياس با سوري برا هذا إيه مسكح هذا صعب للعيار يا إسكالاتش إسكالاتش عورو كل وادي مغلس إسكالاتش يا الله أرجربان كارك هذا ملا ستة إن عاشة عاشو سوقات إسكالاتش عاشا ورمها إن عبدولي عبدولي وحوي ومجد كانوا عبدولي يو مع نعس كوهاي أولا هذا أن لا قبيل هاين أن يرد له هاين وفنان غير تبوتي هذا رتك الشجع من نعس بنا الورد أولا هذا دو فنان وين إيه من أسفا وأدر هذا آية هي كان إسكالاتشي وكان يرى عمر بربر يفتف طودة هي كان هو سعسيني يعوال هذا آية هي سوما أبوان كان هو مسوق بنا يا أبوان هذا هو قال لسان ددك سوماري دوي إساقنا هو نقدر يا سوماري دوتا ويقولي عوال هذا الله آية ما هو حضر هذا سوري نندي يقلي وانا نندي يقلي سانت سوماري دوي سمين أولاً هذا هو فنان شرف له هيسو قاضي هيسو قاضي وحكمته هيسو هويا وحكمته هيسو مقدشو قاضي سومالي لامبو قاضي سوماليو قاضي جبوتيو قاضي وقاديني يو قاضي
يا اخي سوق والله وقادرين ومو قادين ومو قادين ومو قادين ان كيلر كسنات او عريك ايتوبيان با هيستا لكن اسكلاتش ما قادي وعلى ايتوبيا ده قرب الصبري وكروح ما يكروح ما كداس غريي اي اولا ادرو على ايتوبيا تورث ساعه ما عرفت وريا اي وي غدا وفنان كفانا وي دعوه دعولاد هذا شنطه الصوماليين فنان كفانا وي دعولاد والله فنان نعب ويد ايتوبيان قد افتى دور عايسيد ادو داسي غرينيسيد اولا ادن مر مر حفظ دوريا ايتوبيان وما يسو وما يسو ايتوبيان وريا اي غدا اي عورن اي براتما نعرس قد على يد حق سريع حق وسبا اندي بنا لك غدا وجهي بنا دنا لك غدا وحاس ما دواس وحاس نول ددك هذا سكت لنا البر ورده تموت اكو سبع لاي وعتاندو تعال تكون كلها عند عاد تكون كلها وقف عليه تكون دو دو بارك الله والله والله اولا الله شر غري واحد كوسن يا قف كستا او جعل شرفته يوناق يا جيسنمد عوالا ادن إلى شرقرينو شرقرية ولا شرقرية أولا آدم وين فنان وين أصرف له والله لا هو بالله وطلع هو فنان أصرف له أولا آدم أولا مد قوتو ما أولا آدم قوتو القنان قرينا قوتو ما صح ما أولا آدم قوتو أولا آدم وين فنان وين ومدى صوماليات شنطة صوماليات ولا يسي شرف يكرام يملكك مدن إن ما طلع عايمة إن ما طلع عايمة أولا هذا وحوتر تامي فنان كا إستي أفريقيا وحقل كان صدها أولا هذا وحوتر تامي فنان كا أفريقيا بينال بين تشوج إيك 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 هبرتنا وما تشد هبرتنا وده سيدتا حسون ميس بينال بين تشوج أو عنك هذا يبغى ده وده رونده واحد ربطه ده إن عنك هذا ده بربري أولا ده سمان سما أنت راعه الله وريا وحي ربطها ولا البربريع ولا هذا ما دس ما سماها ولا فنانو دس ميل دس ويستا هيك رد البربريع دع ولا هذا أنا قرقع شون ما يسدي قبي هذا مسكع هذا الشيء قبي هذا ما مسكع هذا الشيء ولا هذا هو فنان والميل هاي سان فنان وتر تمي أفريقيا هي سينو قاضو هي صو أفريقيا ده وتر تمي ميل هاي سان أنا ولا هذا هاي ميل هاي سان يلعب الكوريري وما يه ما هين أولا دون تاجر سنة غير فنكو حارو غير فنكو حار برع بدات كفنكا غير استبيع والله إذا كي يلمني يبلاي تلاي ديف لك هذا كود إنت عدى أولا هذا يقول الوقت اللي جيسن ويدي سمرد الناس على دعائي ووو اللي جيسن ويدي هذا ما عسلا هذا أكل اللي جيسته عسلا دم به هذا دلس عطو سمرد بعد الناس على دعائي با با مركوان كبلوه مركوان ek because wad dhageysan weeydi wad dhageysan weeydi wad dhageysan weeydi energy way ka baxayay dhageysan kuri dhageysan wad dhageysan weeydi tirasiga aad deema marka ma hayn jeel weyn baan leeyahay jeel weyn ilaahay baa weyn oo waahida blog baa leeyahay qofka sawan ku gura qofka aniga teeda magli waaya iyo waxaan anigu ku leeyahay gaadan waaya halkan de soo hor fadhiya blog baan saaraa sax am dictator my name is Yongi Qaddafi anu qaddafi yar baan saah ninka dhageysan waaye ee tayda magli waaye labada dhagood doofri waaye halkayga labada dhagood qolob baan saara hadduu ka soo urbaxaan aan ku raa wariya saade u diidan walaal dhibaan qufta dhibaan qufta walaal doon war maxaad sawtri war rabbaa idaa wasm wajin qadba walaal awara aadan war taagirsanay wa fanaawi awalaad reer istabaya braabad baan ku naqaanay braabad da funk laakiin miga waxaan noqoteen braabadeed ee braab waxaan ku naqaanay braabadeed laakiin miga waxaan noqoteen braadki funk braadki funk aan noqoteen miga dadki ma laysa ku waystaa braawalaad iska day braawalaad oo miskiin war xuduud ka cunna muuna goona awalaad inta ma yasiin ka qaad war awalaad aan barbaro ma hees bu qaaday hooyada leeyay aan ninku waystaa awalaadin awalaadin abowe hees ma isiga abowe u dhib awalaadino in abowe imka awalaadin iyo resmer en howlidi hasma roisi heese sawadaano hablaan sawadaayo en wax sawada heeso
هيس عوالي هذا يحوض ومرك عوالي هذا منوع هذا الدين سعودي به عوالي هذا النوع هذا يسمى تدك كعشوط تدك كوركا شرف من اللي يدور شرف من الله يدور دوره بلا أخلاق بات والله والله في عوالي والله في عوالي وان تاجر سنة هاي عوالي الله شرقري شرقري سنتين بقوله قفده شرقري كله بقول ترى يتوهم ما ترى بعد يقول ترى سنتين بقوله كلا ده شرقري سنتين بقوله كلا ده شرقري ومال كسر غارسيا وما تشدون وجاية تدخلون هنا تدري شو هي هاي وعلى كل فنان أونلاين مين بارك المخنودة مين مخنودة ده يسوق كريستين وانت عارف كل المواد دين برس كذا برس انت عارف كا انت عارف كا مين دول المواد دين برس كذا برس انت وش بسيبه انا والله انا موها وقرر سواء عصي سواء عصي سواء دسيا دم دم مخنودين ده قرر كان سواء عصي سواء افكار المواد دين برس كذا ابوي انا كفلانين برب الله يعني مع احمد بيه بان لينا وعلى لينا ان احمد علي عقال بان لينا ما تقانا فنانكا ومدى كويستا افكا صوماليات فنانكا وهو هيسا عبدالنا ده ما تقانا غير وانو وحوية وانو ارمحو هاول كي جبوتي عبد نور الالاري اوكا عبد نور الالاري وقال مصر كولاي صوماليات قال مصر نيكا قال مصر رونشر قال مصر اما منتم تقروا بنتم سامو هاي نيكا قفل ما تبطل لدي هندية عيالك دمر عيالك هاي دبا عبد النور على ونك يساو بدل لي اريد يدار يدار تيما قور تيما هلا لي تري و دبا دبا غيستيد مي دبا دبا غيستيد او حيتا و خارك يقو دبا عرريو هاي صدعت اهلي مقبل حتى اهلي مقبل بعاي روح والله ارو اوسا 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 عبد النور على عبد النور الله سو ويدي جوجلي اما سو ويدي دتك هيسا قرا سو ويدي ونك كو هيسا بدل سوماليدا ninka labaadna waxa weeye xasan aad samatay ninka saddexaad ee dhalinyarta ta soo raaca waa walaalaha iyo maxamed biike maxamed biike yaa walaalaha baad isku hayst ay studio yare studio yare studio yare ta wallah studio yare kala warka dadka aniga aan jadna xulade asati heesa ma imi kala bilaabo war ma tuu toosan ay dhimba heesa la bilaabo tan aad ku dhacday heesa goorma la bilaabo heesan gormoor tala bilaabay horta ma jidhoy heesan waxa nagu dhigay salaamiga heesan yare in bar barbaad heesiga dhigaysa aniga arida abdullahi raale tii ma quluxida maanta waxaan ku barayaa heesa fankan fankan ku barayaa waka saa ek abdullahi raale wani ka heesa la qaado af Soomaali wani ku heesa badan ba waka saa pam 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 tan tararara tan tararara ya tagaysa taladaba pa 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 tan tararara ma taqana ninka horya is yarow ma taqana ninka heesiye wa aduna raasay waniga subayaa dugu esa badan le weey waan reejay buutiga saay ma faano faan bad ma saati ma tan yow dadaa badat ma tan saay pam pam pararara pam pam amma tha mayo heri amma tha ya bitki amma wakad sa ay khawar sa lo esa sa sharafte mada mayo heri amma tha ya bitki wakad sa ma shorisi walaa idin shoonay walaa karago saar karago saar saar wa ice ban soo sida waawi haraaran daba wada wa gabad haye saar walaa inni kan abd nur araray si sawad ku daareysa sawad ku daareysa saar sawad ku daareysa saar waati studio saar waati studio re
استديو يوري صاحب اساس اوبرتا صاحب بنتي دوي اي ورا انا هو فنان غير تبوت انك هو اساس بدن بدي سوماليه ود وانك هي سيدي وانك هي سيدي وعبد النور على عليه وانك هي سيدي اي استديو يوري شينغات بقى سلايس شينغات يوري شينغات يوري بقى سلايس هذا قول هذا pam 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 tararara pam pararara hey hey samada gisita sai her studio yaro ala shar gareeyo inta samaha iyo wanaaga jicil oo dhawada shar gareeyo inan kan yar e studio yore ee halka heesta qaaday ee hal hees qaaday ee dadka waalaya ee dadka raba ee dadka raba inuu afka la galo in ka waaweyn ka sharafta badan leh loo joojinay awalaadan waa fanaan mudda Soomaaliya sharafka midaysa dhammaan waxa uu leeyahay yar ka istuudiyo yarayaasha walaal yar hadaa doonaysin studio weyn oo lagu eneesina lagu hagaajiyo ama dib u habeynta lagu sameeyo fadlan la soo xidid dadcom awalaadan.com ايه والله ساعه ولا الاستوديو وينتي والاستوديو وين اولا كبدل هيسه دو كان بدلي وري عسى دعوات اللي ترى كبدل دو كان بدلي وارتني كبدل دو كان بدلي ادو بلدك حاو صارسا بربرو دع فتفتو دع ولما تاندي رجبوتي بال ليشون ميسيني تان رجبوتي بال صاحب اديك يا كان برسك انت كدعي برسك انت كدعي غدك عاس انت خريسك اديك كا غدك عاس لي خريسك يودغن حيران aan daray awran dadka kororka sharaf darada intaga kororka mana you name oh allah is coming bro welcome bro and ninka yaray ila umar mid ay fanaan weyn biskuistaay fanaan weyn biskuista awara adam buuta isku taagay waad ku tiraadaan marka meelaha ku aragtiin istiido yore wallahi ooyee istiido yore wana you name wamada cusub istiido yore wuxuu haystaa bagabigisa oo hal hees buu nisita boqol iyo kontan aag fadhiisan buu rabaa deer oo dabaar war hooyada ay warba jiro ma naga xumaan diba ambrowde maxamed oo kul hooyada ay la soo qabtay ar hooyada ay la ayde ilaahay aduun ka arkay oo arre anaga alani wuxuu nu heer ka sunnis ma dayan in ar suurada warnin rag hooyadii lama caayo hooyo way ku dhashay waa gabadhaadi waa walaasha isood hooyaa aan saar waa hooyada saar ma caayo waa hooyada ma caayo hooyada way saayro dadka masakiina saayro dadka Soomaaliyeed way maxaa caayo dadan hooyada ma caayo saxwiida kam maxamed oo kume argaan soo taago ar gaanta soo taago argaad soo taay ilaahay adun ka dhigay aad xiniye leedahay argaan ka soo taay waan ku areeyay nidan rag iska dhig oo gacan soo taago hooyada baa caayde bal dad koortood aan koor keeno aan ku tuso inaan ka Soomaali badanay aan ku tuso inaan ka rag badanay baa ku tuso ek ma soo qabsan kartid waayo halkan dadka lagu tala galay meega inay soo qabsadaan dadka inay la hadlaan dadka u qudbadeeyaan ma aha sida adigu kale ee dumarka ay u daga tabaan ma maray kamarada arkaan mar rafta dadku qabta mar ku qabta dawajiga ma wani oo kala saay Ilyas eggs bro saay ama sheikh nuuh Ilyas ama ta sheikh liya en sheikh nuuh Ilyas wad deeyo rikta roo islaam aya sharaf iyo karaam aan idin haya meel gasto joogtiin sharaf iyo karaam aan idin haya meel gasto joogtiin boqortooyo en awala aadin weyn laga rido eeyda eeydan awala aadin daba arreysay weyn ka rido studio yare baa tawriya studio yare umrow studio yare tahay qoriyaaga habad kaleeyta ku jirtaa habadina waa tiriday oo barbar wariya awaladan qorigiisa waxa ku jira wallahi keedisiga sabaqa soo gabu xiran laba qasnoo oo gabu xiran awaladan wallahi heesiisa saas ugu faraqaya isugu yare en waan ku talinayaa bartan odaga xiiran ee cawaran ee blaandaha
murayada hadda ku seexda ee iskalaaji ee ilmaha yarda soo lugeeyey iskalaajo bilaa dhaqanba ilaa dhaqan baa tahay sharaf kuma yeelanaysa cawaale aadan waddaa dalcayn cawaale aadan waa la caydi wallaahi wabillaahi watallaahi sharaf inaad ku yeelan sharaftaada hadda hoos u dhacaysa sharaf dow de sharafa madigalaba sharafa madigalaba sharafa madigalaba bilaa timaa tahay ood cawaran tahay sharafta laga wanuucum wa cawaran tahay naga tagroodo horta wariya andi bichaa mabraad beri mid baa yimi etoobiyana use mid baa qaad ka cunay dacwarnaa mid cawarnaa baa qaad ka cunay kii cawarnaa baa tegey kii etoobiyaanka hadda caraysan baa danooyin yataalle soomaaliya andi bichaa mabraad qaar la fadhiya arrin muxuu leeyay shawnigama wuu xanaaqsan yahay wuxuu ku leeyahay yataalle soomaali andi bichaa mabraad yaa arkay soomaaliga laambada kaliyaata u baxaysay iskalaajobdhaqaasadu waa isgaraajo suldaan isgaraajo suldaan midhaa anigu ninku doonaya da midhaa waa adiga etoobiyana waa adigaa tagtagee dadka garaabaa saabda kala soo baxsan waroo socdaa aad bay saamayaa boqortooyo intaa yare buufinta waxa weeye cawaale aadan iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa baan ka aamusi kari waayey waxaan ka aamusi kari waayey cawaale aadan sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan ka aamusi waayey waayo cawaale aadan waa fanaan sharaf leh inta samada jecel o dhan o cawaale aadan waa nin fiican nin xun maaha cid ma caayo cid ma maago iskalaaji usoo tuura buubaaga yar buubaaga yara muraayadaa xidhan leh buubaaga muraayadaa xidhan de usoo tuura waa iskalaaji buubaag yara muraayada xidhan ma aragteen soo tuura buubaaga yar ee muraayadaa xidhan waa iskalaaji andi bijaa mabraat waxa weeye andi bijaa mabraat waa isaga buubaaga yar waa isaga buubaaga yar ee muraayadaa xidhan waa isaga aad baan is waka waa buubaaga a cabda waka waa iskalaaji waa iskalaaji iskalaajona aad kugu dhacday dadka de koorka dadka ka horka buubaaga yar baa tawriya qof yaa arkay suuliga ninba beriga sheekeeyey wuxuu ku yidhi suuliga muraayada ula galaa muraayada ku seexdaa muraayada ku maydhaa maxaa qaldan markaa dee maxaa qaldan iskalaajo arindhaaga dadka tus arindhaaga dadka tus arindhaaga dadka tus baa ldee iskalaajo andi bichaa mabraa waa awran tawriya kalb aad baan isaamayaa alla shargareeyo shargareeya cawaale aadan waa fanaan weyn oo sharaf leh ciddii caayaysa annagu ka soo horjeedaa cawaale aadan waan ka soo horjeednaa ciddii cawaale aadan caayaysa wakaa iskalaaji wakaa sawaa tuura sawaa tuura this guy iskalaaji iskalaaji waa iskalaaji wakaa wakaa waxaa muraada xidhan waa iskalaaji dee bubaaga yata alle soomaali andi bijaa mabraad yata alle soomaali andi bijaa mabraad adigoo cawaran oo bilaa timaa oo bilaa sharafa bad cawaale aadan caayaysa cawaale aadan isagoo kaa foodi weyn indhiisu caadiyiima ku caayi weyn soomaalidu waxay ku maamaadaa balaaya in lahayn ama lagu lahayn nisha maamaadiisa waa sax so maamaayi waa saxda balaaya in lahayn ama lagu lahayn de waa kanama midhan wakaa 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 waxaan cawaran dadka ka qabto anuu kan yara barbar dema caayayba kan barbar waxa laga caayaa dema garanayaba waayo isaga waxa weeye waa istudio yore istudio yore weye istudio yore wuxuu sitaa daala heesa walof karaamo iyo sharaf baan idinahayaa meel kasto aad joogtiin alla difaacu fanka ummadda soomaaliyeed fanka ummadda soomaaliyeed waxaa soo galay burcad faneed burcad faneed baa soo galay burcad faneed baa soo galay awaankeena weyn cawaale aadan baa la caayay waa la aflagaadeeyey waa fanaan u dhexeeya somalilan jabuuti soomaaliya kilarka shanaad kuwa jujuga deemasaa dega soomaali ninkaasoo u dhexeeya nin la caayo maaha nin qabiil lagu caayi kara maaha cawaale aadan waa fanaan aad bay saamayaa nabadgeliyo one lof ya ta alle soomaali andi bichaad mabraad nabadgelya saaxib cawarow ay kugu taaginaata cawarow ay kugu taaginaa saaxib aad bay saamaya istudio yarow istudio yarow daad yarka adde daba cararatay ina bilaa khlaaq baatee istudio yarow aad yarka adde daba cararatay waa nabadgelya aad bay saamaya alla shargareeyo balantiina waa sheekh alla shargareeyo nabadgelyo alla shargareeyo nabadgelyo